iyadoo ay socoto diiwaangelinta doorashooyinka maalintii 4 waxa ay kormeer ku sameeyeen gudiga komishinka doorashooyinka deegaanka ka tirsan gobolka Sool gudigan oo kormeer ku sameeyay deegaano ay ka mid yihiin Gambara, Caynaba, Cadeeye, Oog iyo Lascaanood waxana ay ka warbixiyeen sidii hawshu u socoto waxaan ku suganahay Gambaro oo ah marka wadada la raacayo goobta ugu bariisa goobaha komishinka doorashooyinka ay ka hawlgelayaan sanadkiisa diiwaan gelinta codbixiyayaasha sida arkaysan sabuur ah sabiye loo socota waana sida ay noo sheegeen hawlgelinta komishinka waxa loo sheegay hawsha si hufan tan iyo markii ay imaadeen inay ugu socoto insha Allah biidina kariim waxaan ku jeedinayaa inay sida ay ugu dhamaato waa subax jimca waxaan ku soo galnahay Gambara sida komishinka xadiga ku sheegay waxa ka socota doorashadii diiwaangelintii codbixiyayaasha oo goobtii ugu bareysay marka dhinaca talaax loo leexan marka gobolka si afsaame uga socota lidii sheegay waa naga subax jimca ka lahaynay wareegay ku jira wax waliba way hagsan yihiin dhinaca kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa socdaal wacyigelinaya kormeer ku gaaray deegaano ay ka mid yihiin Yeele shululu xugumeeyso dhamaantood saga gobolka Sool maanta waxaanu halkan idin ku nimid arrimaha aad ka warhaysaan oo ah arrinta socota ee diiwaangelinta ayaa ugu muhiimsan annagoo og in waxyaalo badan oo kale oo ahayd in dowladda iyo xukuumadda iyo ay ilaaydi kala hadasho oo aad doonaysaan in la idin kala hadlo oo tabanaysaan ama idin ku jira ay jiraan waxa ugu muhiimsan ee maanta aanu halkan u nimid waxa weeye sidii aanu idinku baraarujin lahayn idinku dhiirigelin lahayn aynu isu tusaalayn lahayn ahmiyadda ay leedahay diiwaangelintu iyo kaalinta loo baahan yahay iyo qaybta loo baahan yahay inaad ka qaadataan sidaa daraaddeed waxaanu inagoo tafaasiisheeda sii geli doonaa oo aynu ka wada hadli doono waxaanu idinku baraarujinaynaa oo guud ahaan aanu marka hore idin sheegayna in diiwaangelintu ay tahay mid maanta lagama maarmaan ah in la galo oo laga qayb qaato oo wax alaaliya wixii dib u dhac ahaa iyo dhibaato ahaa ee la soo baray laga soo kabto in miisaanka la leeyahay iyo awoodda la leeyahay iyo magaca dadkan lagu soo saaro Muuli Ismaaciil Haradigeed Somali News TV Lascaanood